waa isnaqaana ummada Soomaaliyeed oo ugu horeeya maxamed abdullahi farmaajo UK oo yimid asagoo musharax ah naagtii u heystay oo u baraanburtay oo soo dhaweysayaan ahay waxaan ku soo dhaweeyna qabiilna ma aheen waxa ahayd Soomaalinimo oo Soomaalileeni haday sinaatay waa subax wanaagsane calanka la salaama waa isnaqaana ummada Soomaaliyeed oo ugu horeeya maxamed abdullahi farmaajo UK oo yimid asagoo musharax ah naagtii u heystay oo u baraanburtay oo soo dhaweysayaan ahay waxaan ku soo dhaweeyna qabiilna ma aheen waxa ahayd Soomaalinimo iyo intii yaraa oo ra'iisul wasaaraha ahaa ciidanka mushaarka oo u qoray iyo wixii uu qabtay laakiin maalinka maanta ah banaanbaxaan hormuudka ahay meel kasto lagu ridayaan hormuudka ahay safaaradahan hormuudka ahay waxaan hormuudka ahay shalay anaga ku saarnay maantana anaga ka dejineyno number 1 sharciyad ku tumatay meesha 183 xildhibaan ku dooratay si sharaf leh lagu wareejiyay baarlamaankii ku doortay horta ka bilowday hoggaan iyo baa meesha uu ku yimiday ee Jawaari wuxuu ku yimiday si sharci ah wuxuu ahaa nin qaanuni ah wuxuu ahaa nin dastuur ku yimiday waxay ahayd in aad doorasho iyo sharci uga qaadid sharciga markaa ku tumatid yaani waxa waa adigaba meesha sharci kuma joogtid feega tahay dadkii ku keenay aa ka bilowday inaa baabisid talaabadii koobaad oo kaaga hor imid waxa waaye baarlamaankii ku keenay oo ku dhalay ilmahooyadood ku jisaaray aad noqotaad ku tumatay number 1 waa sababaynaya sababaha aan farmaajo uga hor imid laba jeer aan banaanbax tagay banaanbixii 7 February koor farmaajaan u banaanbaxay labada jeer waxay ahayd waagii ra'iisul wasaaraha laga qaaday number 10 down street 8 hours tagna oo laha farmaajo viva mahiga down todayna waxaan taaganahay farmaajo down 100% down because farmaajo dawladdii iyo xildhibaanadii ku doortay baarlamaankii ku dhalay aa horta usha ku bilowday oo aa sharciga ku tumatay 2x2=4 si sharci inaad jawaari uga qaaday ahayd mursalaad keentay mininaad ku xirtay aad samaxan ku sheegaa korontadii ka goysay haddaadan meesha sharci ku joogin oo xoog ku joogtid waxa waaye waxaa la soo maray maxaakiim waxaa la soo maray mooryaan waxaa la soo maray hogaamiye kooxeed meeshaan waxaas kama shaqeeyaan hadda waxa waaye Soomaalinimo joogo marka aniga naagti ku dhahaysaan ay subag weel ku daatay sina uma ximaade lahay waa ii soo oroday jawaariyaa la oroday waa soo roortay maxaan kuu sheegaa mursalaa ku booday waa sii roortay bay dhaba aaday aniga waa sababaynayaa wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaana qabiiliista ahayn farmaajo sharcigii oo ku tuntay farmaajo wuxuu ku tuntay abnigii dadkii Soomaaliyeed ee Muqdisho ee canshuurta laga qaaday laba sana joogtaa 20,000 dishi 20,000 yaa kamana shaqaynaysid abniga askariga $100 u qaataa dekedda Muqdisho 42 million laga qaaday canshuurtii aa qaadane naf iyo maal suuqa bakaaraha gube ilmihii aa layga laayna 20,000 iga dishay everday diyaarada ii sii saaran tahay 1988 aa kasoo tegay ubax kacaana soo ahaa jiray qof dowliyahan ahay oo wadaniya oo dalkeeda jecel oo caawa dhiiggeeda u shubayso wallaahi billaahi tallaahi farmaajo waxaa istaheshaa international criminal court abnigii waxaa ka oroday oo dhulka markaasa aniga waxay la aaday batroolka iyo dhulka hoostiis aniga abniya u baahanay batrool ma u baahana war waxaan ku leeyahay askar iyo qoraan ku yiri xoogga dalka iyo dhisaan ku yiri canshuurta iga qaaday askarta iyo siyaan ku yiri askariga qoraxda jooga xaaskiisa baahan yahay oo $100 aan qaadanayn xildhibaana 3,000 siisay wasiira 6,000 siisay abi axmed iyo daba ordaamiya ummada soomaaliyeed aan ku diray mise abi axmed aan ku diray waa su'aal maantana waxay joogtaa inaa ilmihii iga laaysay oo laba sano kale aan ku sugaa miya 40,000 dishid suuqa bakaaraha 70 jeer gubtay war nafiye maal ma leh haddana badaa ila aad boorka masaariyo bad farmaajo ay soo haray wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaada qabiil ku raacin qofna ii sheegin telefishinkan ka arkay waxqabadkiisa iyo ciidanka soomaaliya waxa uu qabtay nin ismaa ooma la yidhaahdo ugu yeerayo xildhibaan ahaa ganacsatada soomaaliya ii keeno yiri ganacsatada wuxuu yidhi waa inaad qaranka dhistaan beedaymiya calaa kulli xaal maalintii la yidhi farmaajo waa la ridaaya habeenkii maseexan adiga waddankaa waxaan joogay farmaajo waa la ridaa maalintii la dhahay more than 25 years waa baxay number 10 down street weligay hal maalinaan tegay oo Tony Blair uu xeray iskuul ee ilmahayga dhiganaayeen 1997 booran qaatay na
Espera muito.